Odayaal iyo siyaasiin ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay cadaaladda hor keento cidii ka dambeysay falkii dhowaan caruurtiisa lagu dilay ganacsade Xasan Cali Cawid waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka. Shilka oo noociisu nagu cusbaa caruurna lagu xasuuqay waxaa mucjiso ah dowladda federaalka lama arag oo haba yaraatee waxay ka gashay lama hayo shirkadaha ganacsatada baroodiiqdoodii lama hayo madaxda qabaa'ilka koonfurta degan doorkoodu ma jiro bulshada rayidka koonfurta kamay warbixin culimmada koonfurta kamay hadlin arrintaa iyada ururada bulshada ma tacsideedeen ururada xuquuqul insaanka koonfurta ka dhisan kamay hadlin arrinta iyada ah waxaan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed in arrinkaasi si culus uga hawlgasho oo soo qabato dadka waxaa u kacaya ee kala fogeynaya ummadda inay soo qabato iyo dadka nabadda jecel ee waddanka deganba waxaanu ku codsanaynaa in hawshaa gacan bira lagu soo qabto waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa falalka foosha xun leh ee lagula kacay aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa waxaananu canaan u soo jeedinaynaa xukuumadihii arrimahaasi markay dhacayeen iyaguna dhisnaa ee goobjooga u ahaa ee aanay jirin mid qurah oo jawaab laga bixiyey dhinaca kale qaar ka mid ah caruurtii uu dhalay ganacsade Xasan Cali Cawid ayaa maanta dalka dibadiisa xaalad caafimaad loogu qaaday waxaana sagootiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa sheegay in lagu raadjooga cidii ka dambeysay falkaasi waxaanu si kulul u cambaaraynaynaa dadkii falkaa geystay baxalnimada ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madana maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu si buuxda amar buuxa ku bixiyey in la baadho waxba loola hadhin gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaashii falkaa geystay dadka berida ee caruurta xasuuqa u geysto laayey gacanta lagu hayaa hay-adaha nabadgelyada hay-adaha amniga booliska iyo nabadsugudba way baadhayaan ayaan cabdulla guurahoon kabel t v muqdisho